ما تشعلين القات ككوتربان حولها وما تشعلين حاران تاين إنه قات كلين الكوتربان ما تشعلينه مركا إن بدأ بيراد الموبل بانو سمسرنا موبل كوح النقد ميدا وحبة كم تشرانا فيصل فرس عثمان قدوميها جودة شركة 725 فرس قاعد وما أنت كلها هذا قريبا كم ده وربعين تمجال ده هرجيسة حفيز كيسة أيها عبر شاب الله عليكم وشي ما يرد ضلك ما يرد عصوم ما توح عليه السنة السنة يا هيستان وضنكو بلعوا مبانو وايد تدوين هنا المات بالشدة السومالين بقول كيف السجالي السجاشن ووضع dad danyara dadka danyartu uma baahna in la barakiciyo qofku ku sii hoos nool yahay marka ay wadanku bilic uma baahna wuxuu u baahan yahay in qabyaalada iyo qoqobka ku jira in santaas sana ay ka wacyi geliyaan ayaan maayarada u soo jeedin la waayo maanta boqolkiiba 99 waa wada danyar hadii kale waxa laga qaxi doonaa sida maanta barbaro looga qaxay ee dadkeedu uga qaxeen ay u baahan qaxi doonaan maanta dadkii barbar xagee joogan burciyo hargeysa joogan ay u soo kala qaxeen marka meel ay ku ganacsadaan waayeen waayo in gabadhii baqaarka hor fadhida marka la ganaaxo ee lacag laga qaado maxaa la ganaaxiba gebigeedu waxa uu soo shaqo tagtay inay shaahi iibiso ama kiilo qaado meel ku iibiso ay u soo shaqo tagtay marka meel ay ku ganacsadaan markay waayeen imika barbarada aad arkayso dad guriyuun baa ka dhisana dad ma joogo marka maayarada cusub waxaan soo jeedinayaa goboladu yaani sida barbaray naga noqonay waxaan leeyahay dadka hal la ilaaliyo hal la dhowro oo macnaheedu bilicdu waxay ku jirtaa dadka isjecelay aan qabyaalada ku jirin ayaa maanta ku jirtaa haddaan shirkadda nahay shirkadda 725 faraska waxaan leenahay maayarada bilicda waanu kala shaqeynaynaa xashiishka waanu la guraynaa diyaar baanu nahay in xashiishkeeda la gurno wixii qacanaynu ka geysano oo bilicda ka shaqeyno إن شاء الله. فيصل فرس عثمان قدوميها جودة شركة 725 فرس قعد وحوصيده كلا سلوك موتشي وزارة مالية دا يهبك عشورها وقاضو وحنو كعبنا هدو لاي كدقو عشورتي او انو كاش ويني ايان كعبنا وحوين مدن مدح ويني مدح ميل لا تابتو كسريسا ما جرتو وحوي ان بدن بانو لا كلا هدل مالية دا mar walo kasta waxay tiraahdaa waxaan u sheegnay maaliyadda waxaan ku shaqadu way istaagaysaa waxa uu istaagaysaa cashuur la'aan awgeed waayo hadiya jaraale imika wadankii waxaan wax ku iibinayna waa electronic waa saadkaash maadaama aanu saadkaash ku iibinayno waxa weeye ma hayna kaashba nama soo galaba dawladuna waxay doonaysaa cashuurtina waxay doonaysaa in kaash lagu bixiyo maaliyadda waan u sheegnay war moobila samaysta shaqadu way naga istaagaysaa marka madaxweynaha waxaan ku codsanaynaa inuu saadkaashta nuqaadka lagu cashuuro oo waxa weeye macnaheedu adigoo lacag haysta haddana haddaad qaadkaaga cashuuran kara weydo waa mushaakil taayada madaxweynaha mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaanu ka codsanaynaa inuu lagu cashuuro saadkaashta oo saadkaashta waxa aanu ku iibinayno uu lagu cashuuro haddii kale madaxweynaha waxaan leenahay saadkaashtu haddaanay wax jira ahayn de hanaga joojiyo anaga laftarkaygu ganacsataano waanu ku kacaynaa le haddaanay dawladduba saadkaashta ogolayne guddida bilicda waxay joojiyeen bicihii waxa weeyaan bacahan la joojiyey dee ummaddii waxa weeyaan ninka rubcu kaa ibsada rubcii wuu ka qalalayaa markaa dawladdu ma xumo waanu hogaansamaynaa inay bacaha joojiso waana mid munaasiba laakiin waxaan u baahannahay de wixii dadka lagu bacayn lahaa ee qaadka loo gelin lahaa wixii waa caleeno way qalalayaane dee dawladdu ha keento wixii ay ugu bedelayso dadka annagaaba ka iibsan doona dawladdii wixii ay ku bedelayso dee dawladdu ha keento laakiin bacdii iyo qaadku isku asturan yihiin dawladda halkaa malaa fikir kumay dari baan malanayaa dawladdu markay bacaha joojinayso ina fikirka iyo qorshaha ku dartaaba ahayd waxaan waa caleentu way qalalaysaa waxa weeyaan ninna kaama ogolaanayo falarka ama ruuxa ka iibsay inuu bilaabax kaaga dhaqaaqo marka dawladda waxaan u soo jeedinaa in wixii ay ku bedelaysaa ay keento waan ogolnaa anagu inaan wixii joojinay ugu dambeynna waxa uu amaanay ciidanka booliska Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi dabagale waxa halkan ka hambalyeynaya taliyaha ciidanka iyo ciidamadiisa dhacdadii maalintii dhaweyd dhacday ee qaadka khamriga laga dhaxelay horta anaga waxaan ugu ahayd dhacdo naxdin leh ayaan ugu ahayd marka taliyaha waxaan leeyahay
qaadlayaashu iskuma jiraane qaadlayaal wanaagsan way joogaan waddanka way jiraane midhmidhka xunee nagu dhex jiraan taliya waanu iska soo qabanaynaa insha allah hadduu ilaahay ka dhigo waanu kula shaqaynaynaa taliya aadna waad ugu ammaanan tahay sida khamriga aad u dabar jartay waanan kula shaqaynaynaa meel kastaba inkastoo Itoobiya meel kastaba qaadka lagu xidho haddana inta taagtayada haddaanu nahay shirkadda 725 faraska waanu kaala shaqaynaynaa si aan qaadka lagu soo dhex qarino ama aan kugu soo sheegi lahayn insha Allah taliya Cabdirashiid Xasan Yuusuf telefishinka Saan Hargeysa